بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سود هذا دمام بشدة صومالية رقية دمر مروا يمضن يا الملك سكنتين با وعبد سلام جنتلمان وطنيقة صومالية وطنيقة ربرو أهنا طبعا كوها ليا أفكا bahda minnima qaran iyo sidoo kale nabad iyo nolol guul iyo gobnimo nabad iyo nolol soo dhawaada ma sha Allah ahna sultaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ma sha Allah caawa hadii Allah raxmaanka aan ugu simo barnaamijyo fara badan aan bartan kaga hadli doonaa hadii Allah awood leh uu nagu simo aad iyo aad baan idin salaamayaa barnaamijkan ee noosii faafiya Muhyiddin Muhammad Haaji guul iyo gobnimo ma sha Allah horta waxaan salaamayaa inta saadiya Muhammad Liban ina libaax ma sha Allah waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaanta ugu qaalisan Abdir Abdulwali Hussein Osman Ismaeil Ahmed sharta qeyrka ku ilow soo dhawaada walaalayaal dhamaan timba meel ay ku sugan tihiin aad iyo aad baan idin jecelahay saadi jecelshiin baan anigu idin jecelahay ma sha Allah waxaanan inaga dhaxaysa Soomaalinimada iyo sinjigeena guud ee qaaliga oo dabcan had iyo jeer waxaan ku soo maaha sagal Abdullahi Masha Allah soo dhowal Masha Allah guriga kumani horta maaha waxaan anigu day idi amaan curiye maaha dabcan dun carabeed oo garanaysan baan filaya Abdi Farax iyo Ismaeil Ahmed aduguna soo dhowo Yusuf Maxamed dabcan dun carabeed wuxuu ahaa nin reer tog dheera Allah uu naxariisto magaciisa caadigaan aanaystiisa dun carabeed magciisa saxdaana waxaa loo dhan jiray Cali Sugule Ciqaal dun carbeed waxaa aan reer Burca ama reer Togdheera ama reer Wadwina marka hadda jir hal ku dhiga aan soo qaato inaad haddadka geysi lugu yahay isagay ku jirtay maasa uu tirinayo uu leeyahay dirac kale ahaantii dalal guusha kama hero dadka geysi lugu yahay maasha Allah dadka horta geysi lugu yahay dadkuna waa kuwi dawa kuwaad ka dhalatay Soomaalida maasha Allah ee calanka asuuna idinka dhaxeeyo sinjiga guud iyo luqadda iyo diinta iyo dadnimada ee Allaah raxmaanka ino dooray insha Allah marka taas horta waa qodob oo markaan ku soo celiyay Maxamed dhaqane Allaah ay ciisig soo dhawo insha Allah marka horta aad iyo aad baan u faraxsanahay insha Allah guul iyo gobnimo oo dabcan debeedkii horta Soomaaliya oo dalkaygu waa Soomaaliya caasimadiisuna waa Muqdisho laakiin se waxaan ku soo guriyay noqday gurigii aan deganaa dabcan Faransiiska deganaa insha Allah oo qofku meesha uu degan yahay iyo meesha martida ku yeesku mid maah taas waa guul iyo gobnimo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qodobka kale labaad aan aad iyo aad sagana ugu faraxsanahay waxa weeyaan oo aan caawa inta aanan barnaamijka horta dhex galin maafiyada oo dhanba maafiyo oo dhan horta maafiyo oo dhan aan wala dagaalamaa wax kale aan kulama dagaalamay afkeen kula dagaalamayo wuxuu yidhi afku wuxuu la xoogahay ma guliga xawda ka jira siyaasiga danaystaha siyaasiga cunsuriga iyo waxaas oo dhan uma kala jecleysto siyaasiga dowladiidka ama koonfur ka soo jeedo ama gobolada dhexe ka soo jeedo ama bare ka soo jeedo dhammaantood waan meel baan uga soo jeeda inta aanan intaasi dhex galin walaalayaal horta qofka aan bulshada u mahadnaqin oo xadiis baa wuxuu odhanayaa ma la yashkuru naas la yashkuru la waxaan u mahadnaqayaa bulshada walaalada ee Soomaaliyeed ee aan kula kulmay safarkaygii maalintii dhaweeyto dabcan ee ra'iisul wasaaraha qaaligaan in ku soo dhaweeyay wadanka la yiraahdo Belgium-ka oo dabcan waxa wanaagsana sheegnaa qurux badan shacabki Soomaaliyeed ee gees ka geesi isaga yimi Yurub oo dhan isaga yimi dadka kama fiicnayn kama raganimo badnayn kama aqoon badni laakiin se wuxuu igu soo dhaweeyay waa Soomaalinimo dabcan oo yaro taariikh ama rabaan aan ka siiyo dad wanaagsan runtii ayaan aad iyo aad oo Soomaalinima oo xalaal ah uu iska jira qofka xun ee dabcan ama cadiifiga ama qabyaaladii waxa isku intii laakiin se goobti iyo hudheelkii ama dabcan iyo Brussels halkana kulli hadaan de qayb kamida salaamo waxa laga yaabaa in qaybta kale ay cadhooto laakiin se yelkadeedee kuwan ilaawane waa iga raali ahaanaysaan guud ahaan waan isu kunduudubayaa kooxda doontaa ma noqda gobolka doontaan ka soo jeeda qabiilka doontaan ma sheegta dadkii aan kula kulmay dalka la aaday Belgium-ka iyo goobtii uu ra'iisul wasaaru yimid horta waxaan idin hayaa abaalan guurin oo gaboobin guuliyo gobnimo waana dabcan waxa naga dhexeeya Soomaalinimada aniga oo ku hadlaya afka midnimo qaran iyo afka nabad iyo nolol iyo afka walaaladay hadduu yahay Ibraahim iyo hadduu yahay Cabdi Taax Boodhari iyo dhammaan wadaninta Soomaaliyeed guul iyo gobnimo waayo markaan meesha saa soo istaagnay ee aan meesha soo galay dabcan ee aan imi halkii ra'iisul wasaaru dhalku deganaa
وحان الله وين ولا حسوستا طبعا الباب يربا ما يشوف يالي الباب كاسو لسريع جديد طبعا هو أنا رضا صومالي دوي كليرا حوغا وي كليرا قعان في دودين نيرو صومالي أهل كاسانك سلامي قلت مرة ستاي وحلا خذن كمركا سوي ستاقي وحان حسوستا إبراهيم با سلامي ورمي إبراهيم با هايو نيكا نوى جنتلمان سيدا طبعا عيارتو وقلو آذيات نيكا وان سير هذه مركا دم اللي قلو وا دراويش دراويش تنس تد كابان وقوش عليبا موتاي دراويش تلكي كوفي لقود ري لقود دوغي مانتا إن أي جبا يكون دومين دك مدار روب له عارونا ومتى سومالي دراويش أنا ويسك فهمي دونهم يوم عن كلو آت يا آت وما هذا نقيه بلش ده هالكلام سقط تمي يورو بوردن كهذا تمي إن سود وينيسي احترام فرحة جامن كشرني بقى وروح ما تشيلكو أما سرحون وحشيكو ما المعرفة كليك بير بيجير رهدني يروح حاجة في كوبا قديه بقى أنا طبعا نيك استو قبيلية أنا كقول عادك أنت قاركن لي سومالي دي قبل كهيت طبعا مركان كفانا يو تدبع عن قبيل كي قولا قرن كرا لكن مركان لاي نيك استو قبيلية أنا قاعد كقول هذا يا عن كفانا سومالي كي كيس كي كيس بان كفانا كوا إتو بير لغو طري بان كفانا يا محارد اللو دي بي كوا كينيا لغو طري بان كفانا يا وح عن كفانا يا كوا تشبوتي فكر كنا فكر إنجي إنجي يمي ما ولا لا الوح عن اللوين وناجي كالقال كي محبدي ومتى سومالي ده برتا يسبوتني ويدا عيسى ويتشرت اللي بده فريد ونص نقول يا تا خرطات كانوا مهندقة وحنو ما هن قيا تشاليه تو سوماليد يكود دقندل كي بلشمك شخصيات كانوا جوه رسيني أنا واحد كم ده ولا لا ده هيرش بودي ما شاء الله تذكر كده هيرش بودي قولي يا جمني ما وحنا لك حس تونا سلام تاني جوه ذكر صاحب طبعا دمن تود نكلم جوه مجا عابو إلياس بروكسلس أما طبعا براسلس بطل سدي جمني ما ده هذا شرف طلع هيد طبعا نص لويسي وحنا كلو الله وين عبد الرساق كبرى كمان عبد آدم نكلم ده هذا إذا على هذا طبعاً تدّد كقارب أي قاعدون دهنا إيه أمدي الصومالية إيه هو ما شاء الله وضياشي الصومالية ده حكومة دي هرنا لسوشقي إيه يقول إنه هيلني إيه كيس كيس عن كوبي لاوي بقى إيه ده نرد على الصومالية إيه برتاسوي مي لها واحد هرتا إنه تدّد كاسنوس تيم واحد ما هفرين ما يفعلنا أنا عنو قاندرة أمي إبراهيم وديري هاي أمي نكلا هذا بودري وديري هاي وما عندنا دبّم كشرة أولي ودقوري يجيبانه مي وحويان طبعا صومالي نمو ينبط ينولول ايان كومو تيسان اينا دادكو رونتين سودويان وحانان هبا ريس الوسارة حاس عالا خير وريس الوسارة همان تي على رحمان كا او قلادي انو ريس الوسارة نقضي دادالك بادن ارتفيفا نبط ينول برنامج كمشار قرأي اي دادالك بادن الاها دايو واني كان سويديو ساعة طلو مرك غارميانو سيحانين با واي داي ان نيتو حمو كشغياني ادان تا امد صومالي رئيس الوزراء حس على خير موجانة قف كلاو سومالي وبرتان الجيم مجاوينة أما نجاك ميترين ما شاء الله وحنا لقيها لا دت كعج على لقيها لا وهاي مركز قبيلة يقولون كي يحب سيد القبيل ككسر بودد نينك القبيل ككمير على استير هير كودي يقولون كمير على استا هير كام جارو الحمد لله رب العالمين الله رحمك أول مشور نغير تاسوا بضب وحنا نسود هذا جيها تبع عاو برنامج كان برتان صقري وحنا صقري وحويان برنامج كان برتان صقري أرتوح حقيقة من الحويني محمد عبد الله فرماتشو إنه تداليو سيدو قرار رئيس الوسارون إنه تداليو لكن سوماليه كمان مدنا وميشا كمان مدنا ما هين المورن قرينو هالك إيقو أي أفر يلا باعتنك ساعدو قور إي الليل أي تداليه ويو تداليه لندن قودو عام بيوضان قاربا إيقو نوحي تدال وبوشران وانا نقفوقين إنا فشليان oo hukoomadan nabad iyo nolol ay fashiliyaan iniga ma fuga wacadu dibadda ma waxa kowka oo aan ka arbaabi kara waxba hadii jeer shaqo soo noqon doona shaqaastan hoose waxa kowka kuwa maamul goboleedada horboodiye ee hadda ninino sukeen nabi jiray oo hadii jeer umada Soomaalida carab wanaagsan kula hadli jiray oo diintana ilaahay diintana waan aqaan oo lagu magacaabo Axmed Madobe horaan uga hadlo وكليبيدي وحي ديب باد سو داون دونتا نينكا هورتا ولا بوجي لا مو قرس مارس هذه جردات كانوا افكو معانيه ما انت لكن وها عاداتي من تشبي دونا ان شاء الله تعالى عدو غن ما تشبين دونا حكومه النبض ينور وكو قف كستو او سوماليا لا دغالمي ويه هل مدنا ايغار على هذا رنتي هدان كلي ان هادلك كير بود بود حكومه دينا النبض ينور had iyo jeer waxaan ku soo celcelinaa oo xaqiiqa kuma soo celcelinaa waxa dhaba waxay ku timid dareenka shacabka Soomaaliyeed waa xukuumadii shacabka markaan leeyahay waa xukuumadii shacabka
وينو قاري دونا وين ما وين فوت كميمن يل كده ده هتنوع حكومة الشعب كا محال على دك عالمية أنا وطني سومالي بان من ما قرر ما وطني بلشة سومالي إن ميل أي شو كان بوا حنكر يا حتى كوي برتاي سوي مني شعب وينا سومالي ده كده كان دل كله هذا بلشم كني نبدي نقول تاجر ويهن أو أمة سومالي دي داشي وحال على دك عالمية وحوية dareenka shacabka iyo xukuumadan in la isku dilo oo la kala kaxeeyo ninkan imika lagu magacaabo axmed madobe wuxuu raadaa waxaan madaxweyne ka ah maamulka lahaa jubbaland intaanu xukuumadda iyo badaheedaaba galinba jubbaland dabcan waa saddex gobol buu raadaa ayaan madaxweyne waa waxa weeyaan shabeelle jubbada dhexe iyo jubbada hoose iyo gobolka lahaa gedo maalmo dhowaan ama saacimikadan aan ku jirno waxa ka dhacday gobolka meesha la yiraahdo Bar Dheere ee ka tirsan Gedo fatahado u geystay webiga Chuba Soomaayeen bulshada u gurmado oo ka shaqeeyo dadka dadku ku soo fatahayeen inuu u gurmado Soomaayeen halkii uu gurmay waayo dalxiiska ku jiray markii xukuumadii uu soo gurmatay uu raisul wasaar xigeenkii yimi miyeyna qabatay ummada Soomaaliyeed inuu yiraahdo waxa lay soo doomaray shacabkayga oo shacabka muuxba la yeelay mise waxba la tiray waan koogni hal shabaab baad hay imkana Kenya iyo waxa la shaqeynaysa iyo Imaaraad iyo Ethiopia cadawgeena qalbi dhagaxna wax kale uguma tagin ka horbeeheed inaad ka hadashid oo qalbi dhagax hadii jeer madaxa Soomaalidu waxay caadisteen markuu interest uu isugu leeyahay waayo inuu hadlo war maanta qalbi dhagax aan aadminka sawirka la soo galeysa markii la dhiibayay Axmed Madow waxa ka ku maqnay Soomaadayn madaxweynaha Kismaayo maadheen oo Kismaayo soo fadhi maxaa maanta ku screen atado qalbi dhagax maan sawir la soo galaya meed soo deysay maxaa tartay maxaad maanta wax uga qaban weyday ummadan madad kama meel baad ku wadatay maxaa shacabka reer Gedo ama reer Kismaayo aad u qabatay maxaa u qabatay shacab ku dhagan al shabaab ama al sharaadi nimanka la baxay ay haystaan af duubeen ee shabeelada waxa la jubada dhexe buu ala meesha caasimada u tahay saako iyo jidib iyo jamaamay adeerkii baad damaan xitaa halka deemarka aha ee booliska way istay salaama jaama allahu naxariistay ku dhintay dadka maxaad u qabtay maxaad sharciga way garanayaan nimankan oo sharciga way yaqaanan iyaga ayaga badiya war siyaasadda arrimaha dibadda intaad ku degdegaysid oo aad leedahay imaaraad iyo qadar aad leedahay waxa uu xil saaran dawladda federaalka sharciga dhabta marka laga hadlayo ee qabyaaladii qur lagu wareegin waan ognahay shacabkii Soomaalida intii la burbursanaa horta qof kasta qabyaaladii qurun baa ku weyn dad fara badan ma aha dad koodan ma aha waxa oo dhan waxa kooskarinaya qof yar oo shilimaad loo dhiibay oo shilimaad inta la siiyo tabaan qaranimadii iyo dawladnimadii iyo dadnimadii ay kaga weyn tahay shilimaad yar ninka la yiraahdo Adaba Axmed Madobe dhuxusha isaga dhoofiyay horna waan ku sheegnaa nimankan aal shadaadi laada sheer buu kula jiraa waayo iyaga haysta jubbada dhexe ma moodid weyn xisaabta ugu jiraa ma adigiiba intii aan madaxweyne intaa lahayd dabcan madax baan u ahay ayaanad gacanta ku wadaheen masaa doonaysaa inaad xukuumadda kale iyo dawladda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed koorkinta laga yeeli maayo lagana aqbali maayo ciddadii jirsin karaysna jirsi waxaaba ku dhaama Cabdiweli Gaasba Cabdiweli Gaas isaga laftiisu qaris ka tur aan noqdo laakiin sayntii maamulka uu haystay ama maamulki gacantaaba ku hayaaba xagaad ku ilowday gedo xagaad ku ilowday shacabka gedo in loo soo gurmadaa miyaanay daw ahayn miyaanay dad Soomaaliyeed ahayn miyaan waliba ulan Soomaali qabyaalad baa iyo qurunba meel kasta la soo taageen imka hadii madaxweynaha ama xukuumadu ay u gurmo lahayd waxa oranayaan qabiilkiisii weeyaan waa reer qansax waa reer qurac waa waxyaabaha hadda imka iniga weyn qarannimadii oo hadii loo gurmado waxa oranayaan madaxweynaha la hayba wax noocaas adiga la mas'uul baan waa xukuumad qabil failure baa tan waxa fashilanta insha Allah ta'ala doorash aan ku soo socdo dad kale ma wali kartid waxana walaal maanta ummada Soomaaliyeed horta hadana Cabdisalaan ahay anigu dawladdi iyo Soomaali diid meel bay iga wada taageen kuwan Soomaali diidka iyo kan dawlad diidka waa dameer iyo labadiisii deer waayo qabyaaladu wax raadana ma jirtaba oo danaystayaalba wada waa kaasoo Axmed Madobe haddii qabyaaladiiba jiriba lahaydba tii madaxweynaha waaba la waxaaba la oran karaaba waa reer miigeeg biskuit
كان عبد الولي قاس سجنا بلان هاي استنى يسكر هرمي جاكبي شاي ميهن مصدر رات بهن دلني يرى هير جروه وين عني بشو صوم على سن بعينها سكر مساع ودور النمدو ضيد ده النمدو ضنا يتشعلي دلني يرى هير جروه بقى واحد دمعين هنا يتاجران حكومة دودة نبض ينور الفدرالها سدوا كله أي عن باريا إمارات كان ينو جميني يقولني ما دين اللي ده بتاعي عبد الولي قاس يا ما ممكن يصير حكومة سعيدة وكل طلبة ضيبة fudeladii wareeqan loo geeyay waxa la leeyahay shirba kuma qaban karaan halkaan maxaad ka dareemaysaa miyaanu abdulli gaas la reer miyagaa hayn oo markaan anagu leeyahay war anagu dameeray group dawladdi Soomaali diid mid ila hayba qabiilna ma aqaan ninkastoo qabiilina aniga ka qolaad xabsiyada qabiil kale ka soo booda qofka maangaabkaana anagu ma dhageysto maangaabka meelaha ka dhurmay ee waxa ka sheekay macal ku halka imkiigu jiray caytamay aragti ka fog baan leeyahay mabaadi baan anagu u taaganay mabaadi mabda'aygu waxa weeyaan inay Soomaali mid tahay inaanan gooni goosdo goleyn inaanan qabiil iyo waxan 4.5 xitaa aan jecelahay insha Allah ta'ala waanay dhici doontaa wadadaas aan la isugu yimaado inaan taa mabda'aygu yahay laakiin si aan qof nabad qabiyalad iyo qulun ku taageer dhaqaan aan ku taageer waayo in badan Soomaali horto marba meel bay isku qaada in badan waxa laygu soo celinayo laygu lahaa Ra'iisul Wasaare Xasan Xeer hal aksiya عبسلان جتلمانية كوحدي سبا أنا وكوها اللي طبعا كوحدي دي مقعود ما أنت دي وتنوحا عدا تيور طلعك هذا الكيدي بدا أنوغو أدواصو مالي أما كوحا نصريو تدكونا يسين الله رحمك هدا يو لكن سهل يرد دميرو قروبو دميرو قروبو إيا مورياني قوليها موريان تاما شاكيا ورمي وحا نوو كسو كوري قري دول النمدة أبا هاي ني سيستم كا الله هون حرستي إيا ديسيبلين إيا دول النمدة يقام بوها حلال بان اللي يقصو كري الله رحمه كانت نفردوسا باها كورابي إلا إنجريس كي بولا سو شغيني دول اني مدى نوانا قانا قبيالان أقوني قفل نوان لي قبيالات يو قرنانو قو عندكم مديدو عندكم مرعو مباديب باهم خصوع دا اسم الفهم كرينو رون تافيعا هوايو خيرات دميري قلو قارن دولو دي كوكو جريان قارن معارف بيكين لما نمبا اي رو شكي رو كفتنان برتا مرسنين waxaan aaday meesha la hadlay yiroowe ninki garanay ba garanay ama burca bay u dhawi do markaan burac ka tagnay laba nin oo walaala oo dadkan habeenada leh ama indhaha wax ka risiin ayaa maqaaxi ka furtay maqaaxi dabcan meesha yiroowe la ana gariye bal odon jiray dabcan dabna shaahi waxnu caasi soo dhigan nin abay soo dhigan jiray alaan xarista malaayn ku dhinto qaado layaashii hore dawladda maxamed adigu de waagi doornimadi ayaa maqaaxida ku qeyra kadibna adigu shaahi ku dalbadayo walaa man noo walaa maqaxda kooda shaqeynaya mid baa shaaha soo dhiga ki kale oo fujaanadii ama bakeeridii hadba saw taqaanaan ama koobkii urniye baa ka jiidaba saw wuxuu war midna miyuu soo dhigaya midna miyuu iga jiidaya buu ana horta maalmahan war mid maqliyo war narki isma fahmiino ismana dabcan qad risul saar xas aan khiraan tabaan allah hadayo allah ha karaameeyo ila allah rahmaan ka baa u gartay waanu dadaalaya waanu dadaal badan inuu wax qabtana uu jicili isagaba jawaasis ba ama raran buu ku fadhiya dabcan sida aniga wadad badan oo lidada hayb iyo waxnu caasib loo wadaaga oo aanu kala fikir noqonay iyagu way cadow u yarkaan anigu laakiin dadkayga war iyagu cadow bay yarkaan nin ku soo duulay iyo nin waxnu caas anigu laakiin wanaagooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda aan jecelahay raisul wasaare xas aan xeeran reerada meere gurubo wuxuu jecel yahay horumarkin iyo inaad dowlad noqotaan laakiin inuu ku dowladnimada ma garanaysan dowladnimadana waxa u taqaanan hebel oo kula qabiile iyo kan kale oo kula qansaxa iyo qof loo hanjabo iyo baad iyo lacag la qaato xaashalle in badanna waxa ugu odhan jirtay lacag buu qaataa horta halka waxa idinka soo baxday markii dambe waxa taan waxba sidana oo sida idinkuma fogaanayo laakiin soo waxaan halka idinku soo gabagabeynaya nimeyo isma fahmin waayo dad waxa tiin aan dowladnimada oqon dabcan waa dameer group dad badan oo wanaagsan oo laakiin waa kooxdan ninka sheedan uu sii madaxweynaa wiye soo raadiya raisul wasaare xasan cala khayr roo aan raisul wasaare noqon ilaa madaxweynaha inoo keenay allah daayay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay raisul wasaare uqtay ayaan mabaadideedan iyo fikirkeygan aaminsanaa iskada qabiilo qarankeena oo idil qol yar baan u haystaa qabiil baa ku wareegsan kana qabiil laakin hadaf kifug baan lahayn insha allah ta'ala dadkaana gees lugu yahay waana iman doonta tusaale dhowaan insanaa dalka la yidhaahdo malaysia inay horta waxaan credit tahay credit ninku inuu credit shaqaystaa qurux badan imka waxaan arkayaa oo aan meelahan ku arkayaa
نين اللي دهذا عبد الرحمن عاشور أنا قفنا كم بير بيره وهم بويش ما شاء الله وراك نيمو وترتمي مدح وين نيمو راسدي والله جاي هلا إنه هم بليو باريكا بيه ما شاء الله هدي راك نيمو ده ويا كنيه ده واي واحد ونقول هيد كريد بونقول إيه مكانه وحوريجية مرنا سويدن بان مالنا يمكن أركي مرنا إنجليزي سقاط صوفرية وتوني هي وحي سوماري أي كبوك ستي إيه هارو لقى سيمار لها ده ميري غرومنا تبادو خوتا هذا هو خوعب وأقول لينيمو وأقول رجعني ما دروا من قبيل كهذا دي من قبيل كهذا ما أعرفه رونس هاي من كران سوماليات بعد هو جميل هاي أو دمع كهذا شنو ما كدوني سيم دحين إني ماذا مسوي واحد دوني سي إن أستنى من كبار عاقل خير خير كون نقطة يا قبيل كين ما لاقو سو رونس إن قبيل كين عاد ما دحينه نقطة أنا وقفنا ما داف ولا خير خير كا كون مستشاني وحلا بحير محام كويس تمر كان كاكا بيريو قفنا بنا كم بيريو الله الرحمن كا أمبارنو كبرة وانارخيا وحخلدن وحساسنا وانارخيا حكومتنا نبدي نرو تحكومة ذو من دقرة تشيلي يجا وحك استبوق حتى يحبي دين شيء ماي وهي قارب ذن عالم كتشرو قف قرط استوي سقو يهي أي قف كرني مودة لعك بس دنا أنا قدر لعنة مدي جستو هرو وحول عضي وينلس عن دد وش كلب بحين يو تاب دالا كم دهاته تاب نكير لودن شري قدومية هقبل كا بنادر لقديم حكومتنا نبدأ نور الباكين، مركي دمنا دستو سيا خيام أي كل شيء غني، يمكن هو حالني شيء كتورة، سدي قصة النبي إبراهيم مهد، نبدأ نور لي، تذكر يدكو دكتورة، أنا حافرت يدكو في غمايو، إذا حقياش هي بلاي ذكر دكتن، قبل الله يدين شو، تفرق قارو ياش، واي حكومة دي شعب كات، شعب كان مال ما مالت كتن بس، هدي مدر حل يدين قريوا شعب كله سكنوا دفتو، توا عيب، بالله عليكم، يمكن هو حنارك إن أبوانك بارع ليه. وحكا عبني مدح هناك مو عبني رئيس الوزراء هناك مو عبني وحكا عبني بس برد سكة غاتة نمو سيرك حجينا ما هني قاك الله يتعالى ترى توح اللي جهزت ورانو قبيل مديدني قبيل نوح بيجا ما قلنا قبيل كي الله الرحمن كابا ولا تعرف وسكرتا لكن سقف كان حن إنك استو قاري حمل حاشد مع قاري الله ونحرسته إلى أن الله بركي نجوري أي واحد كستوا هروت المامي محول مركز هبل دقيسا غير هبل دم قرين مت تبعتي سيردكن كي صبح تهاي لالوش يدد نمدي صبح هي قورنية إن قبيل بدر كودي دنت كمتي دني قبيل كاجنا من نبيعي أنا وعادي أنا كاسور شدة وحبارن مايو نكلا هذا أحمد مذو وخلا إم كوا ما ملكا شو بلامبو مذحونة كي وخلدين ونسلك قرينا نمكن هرجمي سيا هرجيسيا ماشة كم رحنا way khaldeen oo aan isla qareynaa waa kuwa maanta meesha laada ciilaf weyn ilaan iyagu ma aha ciilaf waa dad bay kamid yihiin oo waa shakhsiyaad ciilaf weyn dagaalku isku soo noqonay ee xalin kar leey ee khaldka kuwa khaldan gacanta ku tilmaami kar leey waayo hadii khaldka la tilmaami laha oo loo oran laha kuwa khaldan waxa ma dhici lahayn laakiin soo kuwa khaldana wala suba salaaxiya kuwa dulmi lagu sameeyo khaldanayna dambigii baa dusha laga saaray anuu waan arkay waxa khaldan kuwa xukuumada waxa khaldan kuwa jeeganta khaldan waxa khaldan kuwa aniga ila reerka ma ilaahi meena ka baqanay kuwa aniga ila qabiilka yaa war jacayl ila sheeganaya ayaa khaldan waayo iyaga khaldan xukuumadii bay jeegan wax lahaday sheeganayaan qabiilkan kale ee Saad ibn Usman waa dad meesha la degan Habir ibn Usman tirayara laakiin ay ka tirbadeen farta lagu fiiq waxba yaan iyaga la dhaarin yaan oran magta noocaas kuwa Maxamed kaayna soo qabo xirxir markaasi cadaaladu imanaysaa tusaalahan xitaa dadka waxba loo qabanayn imka magaalada Burco wadada Hawd musabbix wuxuu ku galay wax la yiraahdo campaign anoo horta Soomaalida dhamaan ka hadlaa wadagu dawo khaysan horta waa digu wareereysan ninkii Muqdisho aaminsanow iyo ninka Kismaayo oo qura aaminsanay Soomaaliya u yaqaano anuu waxaan aaminsanay Kismaayana Soomaaliya Muqdishana inaan anagu leeyo Soomaaliya Burcana ay magaaladii to Soomaaliya anoo anigu walay adiguna leeyo ariga amra ay magaalada ay taas caawinay magaalada tahay cadaadna ay magaalada tahay waxaan maamuladan la kala baxdeen in shacabkan dhimaantood ay walaaladeen qof Soomaaliyana aanahay walaal raxmaan ka iga dhigay wadada Hawd keen to saarahan waxay ku galeen campaign burcuweyn oo wadada Hawd ka burcuqta illa hadda dadku waxa ay taageen markii roobkii day warbal kale oo noo hagaajiyo sideedii hore nooga dhiga ku inaan maamulko ilaanaga cod baan soo doortaa waxa kala arkaysan indhihiina ku arkaysan
runt magan xuri ninkii dalawadiisi duur geed ka seexday baharuhu turdurteen markuu deeydeeyeydi dalgadalada raacdada ka dul dhacay riqdeedii runta magan istiisi indhahana dib ula noqoy dad kale toobidi qofku isagoo runtii arkaya oo runtii arkay wuxuu koranaya majnuun ba tahay sidan oo Soomaad waxay imka intooda badan ay jiciliin ma jooratigood inaad been aad soo camirtido aad tahdo wallaahi niyo been oo dee khuuro iyo been war dhammaantee failure been oo qabyaaladaystaal been oo niman qabyaaladaystaaloo failure been wada horboodaye runta ma isugu nimaadnaa Soomaali runtu dad ragga way ka naxisaa laakiin waxa ma yeesho tusaale ahaan imika wadada iska dayba meesha la yidhaahdo waxay ku qaataan lacag kuwan Hargeysa waxa la yidhaahdo Somaliland Development Road wax noocaas ama SDF sanduuq la yidhaahdo Somaliland Development Fund wax leh dunida ay kasoo doorsadeen warbarinay lacag taa corruption taa musuqmaasuq tahay wadada aw barkale ee halaya marka roobku uu dooda dooxaasu soo dhaco dadku qaada iyaga waadidaba meel kale fog bay iska daala dowladdu Soomaaliyana ugu dambeysay wax ka qabad ba bal ma waxay garan kari waayeen ma ugu dafirsanow ma ugu diidaysan inay halaya inuu dadku qaado marka dadku roobku do inga waadida iyo dadkaba uu dadku qaado dacar buu qoydin ka arkay waxa dadku hadaad ka hadashid nin waran baad 18 May baad dadka loo kacay 18 May been war 18 May iska daayo 18 May waa maalin waa maalin uun baa ka halaysan horta dadka wax qabadkoodi iyo wadooyinki iyo barajada maya waa taa taar geysa ka taagan Muqdisho way ka taagan imika waxaan tusaale ahaan maalin dhawayd waxaan soo hadal qaad oo aan arkay inuu musuqmaasuq wado oo ummada Soomaaliyeed iyo xukuumadda nabadda iyo nolol iska horkeenayo nin bartan joogo safiir sheeganaya laakiin saacadda go shaqay oo bilchin ku jooga waanu ku cilmiye ninkaasu Soomaali dhaba oo nabad iyo nolol jaan qaadi karaya oo xalaal ma aha waa nixta Soomaali kale fugeeniyay oranay kan war Hebland kan war Soomaali kan waa wax noocaasa waxaan u dagaalamay waxay Soomaalnimo Allaah raxmaan ka ayuu ummadii Soomaalida barta timi ay ugu ogid anaantuna aniga ugu dhacays waa raisul wasaaruhu gudoo ku jiray maxaa aniga anaantu ugu dhacays waa nabad iyo nolol baan taageeraa taageerayaasha koowaad ee nabad iyo nolol baan qabiilna kuma taageero waxaan la igu caananay Cabdisalaam Jitil Maaru oo rag iyo dumar bay lahayd oo qaar badankood iskama noqdeen ba intii halkan gashay inta noqotay baa ka badnay waa taa nabad iyo nolol aan ugu lahayd taageera dadkii istajiyaan wax kasta waa dhici kara waa inaga aan disiplinkii iyo kala dambayntii garanayn maxaa gudihii waxaas oo dhan waxa uu shakhsi baa sameeyay shakhsigaasu waa danaysto isagu wuxuu la dagaalamaya ummadu la dagaalamaya xukuumadana de shacabka ku timi in yar oo kale oo isagu xeerkii raganimada ka baxay waa ragu runta fiican uu istilay waa saayran uu halka ay gacay iyo kaga been abuurto waxa uu maarko dagaalkana waxa uu maarko oo ninka raga uu dagaalamaa ama waa buu saayaba ama waa la saayayo mushkilad ma laha oo kulli dadka ma wada oran karo inay i wada taageeraan ma dhacayso anigu inaan boqolkiiba boqol hata asxaabteyda aan walaaladay anaad aad u jecelahay ama Ibrahim ama Boodri tii fikirkeygu boqolkiiba boqol ma wada isku wada aragti ma noqon karno laakiin se boqolkiiba sideed ma qaadanaya laatan kale wuu iska ilaaway in kala duwanay laakiin qofka hadii boqolkiiba aan ku kala duwanahay 20 adigu 20 oo kale 20 ka hoos mara ama 40 ka ma wada soconayna tii haybtiisana waxba igama galinayo qabiilkiisa shakhsi yar baan kaalay shakhsi gaar dabcan raisul saraawti raisul saraawan shacab raisul saraawna si fiican oo gubnimo leh ayu noo qaabla markeenu Soomaaliya runtii soo sheegwayno eenu qofka xun iyo cad u xun aanu garan karwayno tii waxba inuu hagaagi maayo laakiin soo waxa ka qaalisan anuu qofkaas u imanayo jabin karo kan hal meel aan hadal ku soo qorayaan isaga uu taalaa isaga qabyaalada amisan anuu qabiil ma amisani inay roo lahaa xogahay iyo wax noocaas oo talooniyo magacisu maxaa la odhanayo waxa ma garan maayo idinka raadin doona iminka waxa uu leeyahay waa waxaan ka siinnahayba markii la igu dhin ninkii yar xogayaa raisul wasaaraha hadda ma ahe waa xogayaha gobolka Banaadir oo dhan oo gobolka Banaadir soo gobol ma somo keensan ninkii la yiraahdo Allaahu musta'aan gudoomiyaha gobolka Banaadir tii maxaan la yaabaynaa hadduu Cabdulikaas maxaan u dhibsanaynaa ninkii la yiraahdo Axmed Madobe maxay u bedelay waxaana noocaas war ninkani dhaqanka raganimada ma oqon wax kale iska daano wax badan oo kale ma soo oranayo dumarka ay suruufe nin huruuf waxaan xasuustaa maba garan karayo daano dhaqanka amili nin kuba huruufayebe
ayaa maanta lagu leeyahay xogayihii gobolka Banaadir oo dhan. Taa horta dee waxa ka soo jawaabi doontaa nabad iyo nolol. Ra'iisul wasaarana waxaan kulayna ra'iisul wasaar xasan khayre tabaan dawladuhu indha qoran jay leeyin. Sirdoon baa leedahay, dad baa kula shaqeeya, waa dadaalaysaa. Xal ugu dambeysay waxaad waday horumar baad waday oo xarumihii booliska ayaa la kulmaysay. Laakiin haddii dadaalkaagu noqdo foosta bunla oo xagga dambe oo dabcan oo ummaddii aadiga la iska horkeenayo, aadigana dadaalkaagu waxa waa barkuma taal cidlo ku dhammaanaya. Taxadir baan kulayna ra'iisul wasaare, ummaddu way ku jeceshahay, waanan ognahay xukuumaddiina nabad iyo nolol. Shacabka, dareenka shacabka ku timaadeen, iminkana shacabku idin jeceli, siyaasina idinma jecla. Cadowgana meel fogaa ka eegina, shaydaan wususeegan 24 saacadood waxa xaqiiqa oo run ah inay runta ka barbarnaama qurux badna. Runta Ilaahay baa jecel. Shaydaan wuseeni kala baxay waxa u soo gudbiyay xogaha dowladda kuwa la hayb sheeganaya, oo laakiinse qurun iyo qabyaalad ay kaga weyntahay qarannimada iyo horumarka ummadda Soomaali. Ma beentay baa oo xil dhibaan ah oo gudaha ku jira oo ra'iisul wasaare haddana hab qabiil ku diiday oo aan eegaynin horumar iyo waxqabadba aan eegayn, keliya ay ka tahay ninkan waa reer qansax, adiguna kan reer qurac baa tahay. Waxaasuna waxa Soomaali dib u dhigay daba dowladay iyo xukuumaday iyo nabad iyo nololay. Dadka dhegaysta oo shacabka dhegaysta oo sirdoonkiinu ha shaqeeyo, oo haddaanu been sheegino qofkaasaa been laga sheegaya. Anagu ra'iisul wasaarahan oo mudane madaxweyne ama xukuumadda nabad iyo nololay, anu waxaan lama sheekaysto dee Mooryaantan iyo Dameero Guruubi ayaanu dowladnimada iyo nidaamka iyo mabaadida taageersanay. Madaxweynuhuna waqti buu leeyahay, ra'iisul wasaarana waqti buu leeyahay. Laakiin waxa aan gurin ee gaboobayn waxa weeyaan Soomaalinimada un dadka ka sarreyna. Mabda'yiguna waa Soomaalinimo, kuwan wax kale iskumaynaan haysan. Waxaan isku haysanay war fikirkan gooni gooshadka la yidhaahda waa khalad, waana run oo inuu khalad yahay dee inama anfacayso. Waata maanta aad arkay sida ee dhibaatooyinka iyo dekedihii la wareejinayo mabda'an gooni goosad kara Soomaalina. Horta ummadda Soomaaliyeed gumaystihiin oo yimi ee Faransiis lahaa, ee Talyaani lahaa, ee Ingiriis lahaa, wuxuu ogaaday ummadda Soomaaliyeed iyagoo isku duuban inaan laga adkaan karin, laakiinse waxa qura ee Soomaali lagu jabin karaa ee laga adkaan karaa ay tahay kala qaybin. Gumaystaan kala qaybin ma inaga is qaybinay oo qaybna Talyaani ka dhignay, qaybna Jabuuti iyo Faransiis ka dhignay, mise gumaysta inaga dhigay? Ninkan ku doodayay, odagan ku doodayay, iyo qofkan la soo taagansha Soomaaliyeedo, Soomaalidu iyadoo mida oo isku dada oo isku dhaqana, iminkana waa mida oo diintan iyo Soomaalinimo diintana gumaysto inama barin, luuqadana aynu ku hadlaynana gumaysto inama barin, Soomaalinimadana gumaysta inagama dhigin. Jabuuti oo Soomaaliya ayuu Faransiis jaray, iminkana gumaystii cadaayiska daayigid amxaara waxay doonaysaa, iyo Imaaraad oo sinacadu imaata nagu ah, innagoo intii Soomaaliya inuu shir noo qaybiyaba oo gaar ugu yeedha musabbixihaa Fariid baa tahay dekedahaaga sidan cabdooligaas ma maalinta ma loo yeedhay Fariid baa tahay sidan kuna kugu cadowa wax fahma masaadana axmed madow baa loo yeedhanaya. Waxaana lagu fashilinayaa dowladnimada Soomaaliya. Dowadeennuna Soomaaliya dowgaado waa dowladnimo, maxaana lagala dagaalamaya? Waa inaynan dowlad behelinba. Madaxweynaha ka haystaa adigana uu ku haystaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarana in la fashiliyun baa la doonayaa. Kuwa fashilinayana waxa weeyaan waa kuwa qabiilka ku taageeraysan, iyaad haddii la soo hadal qaadaba qayb idin ka mid ah war qarannimadii meela maxaa qabiilkan iyo qurunkanina daba dhigay? Ma qarannimaynu raadinaa mise qabiil? Marka musabbix laga hadlay qaar caroonaya, dee musabbixii dantii Soomaaliyeed mooda, iyo haddana cabdiwaligaas laga hadlay war waxaa dantii Soomaaliyeed maanta wada kuwa xukuumadda ee nabad iyo nolol ee caalamka lagu haysto. Waxaa soo cadowa wax kale suma kaashanayaan, waxay isu kaashanayaan inay fashiliyaan, inaanay horumar keenin bay isu kaashanayaan. Ninka siyaasiga ee isaguna maanta meelaha wareegaya waxaan lahay niyuu dunida wax ka barta. Tusaale ahaan wadda kale hadda Maleeshiya doorasho imika dhacday, doorashada waxay ku guuleystay ninka lagu magacaabo Mahaatiir Maxamed, wadada garanaysaan baan umaleyn, waa ninkii waddanka la yidhahda Maleeshiya ku soo daray inay toobka Eeshiya ka gasho oo shabeellada Eeshiya wax laada loo bixiyo, iyada oo aan loodhan jiray dal baa jira Maleeshiya la yidhaahdo la dirisaa waddanka la yidhahda Indonesia. Dabcan wuxuu sameeyey Mahaatiir Maxamed waa 2009 imika ama 2003 meelaha maybe, haddaana khaldanay 2003 maantaan maqaalka akhrisanay.
نكا مهاتير محمد وحا حس بجيسي وكجبح مصوم ماسو غير كوربشن تقبيل ما هي كرتا مصوم ماسو غير كوربشن إيشاقو ريتايرا أي واحد واركي دلكي ملشي إنه وضحهم وهايستو تبعنا مشرح ونقض حس بلب لما جاب حي طبعا أي يمكن مشرح كنقضي قول لي ده هدو الله مستعان بكتان هربا وحنا عسالك مجابه مهاتير محمد محلو لودرت وحلو لودرت السمعة هي كرامة بلشدة وكجتجي هي دحلو ونعكسني كريدي دودتاي هل خي نجا سياسي جينا فشل ما سدنا ما خني ميكا مر بناي سودن يلا نني وريجي يم دحوي نما دوست أترتم ومر كهو فشل ما أما مر كهو جوليسون واي طلعي يا هير هبلا وحنو عاسو كوريجي مر كي هرنا مر كليو جوليست طبعا استجاب على بعض كنيس تحدي كتجي ما تنو حلو قدرت دت كاجيس لوي دون عربي سدودي درع كلي هانتي دلال جوشة كمها رو دت كاجيس لوي دت كيس وما تي سقوس دحيس عشان شرة أي دورته أو الحس بيجي تلا دل كهيو كجوليست ولو كراس بدنو مجورتي فوت أنا بقى جاس بكرمة وكجوليست واي تمجع وانا سنين سمعاد وانا سمك كتجي ملشية إيمك أنا ما شاء الله هرم مربو سيوضي محاول تدي سياسة كصومالي رسول مدحوينه نمحى عبد الله فرماش عاوة أرن وحن ربع إن هلك كده واتشيو سرة أو حقيقة مدحوينه نمحى عبد الله فرماش الله تعب والله كرامي مدحوينه محمد عبد الله محمد فرماش أرن ما هم كنت هاجر وح كم ده وأنك صورتك قلين أما أنك دعير هذه شر مناح الصومالي إيه هذا يسوي الرسول سرابي سعسلي قولي قومني وهو حيابا أنك كنت هاجر وح كم ده نك إنه ورا وح إنه ككر لنا بروفيسور هذه صومالي وردتك إذا ما شعلة وردتك إذا دوني ما يعني نميها كرسي كبرناية وكرسي بيكون تعلم يعني ولي بقى رئيس الوزراء هم نك يسقى رئيس الوزراء يسعسلي قرتنوا هلا ما أنت ونسعدي مدحونا إلا إمي كانوا تاجر سري وندعيني وحان هو بعد طبعا ما ده ندعيني إن ودعدي هاي تلكن دوني صومالي يعني إنه هرمر كرسيو لكن سيسقى رئيس الوزراء في عنا ودالي أنا هو عقد شو أسيست هذا بقول ما تعلمينه قولي هو جبني مالين مالن تيلا دورته إلا إمي كنا وأنا كفر أحسن مر كورنا هل كاسو كليم أني كدت وهو حاله كرلاي بكون كلا أما عطها لونصدان أما أودي على سوق حايستان تصار هاني مخ وحنو هم بليني على لين رضا إن غير جروي عبد الله كاسو دوني نمر لبعض صانو الرئيس الوزراء نو بلدنا كوي فرصة الرئيس البرايم مينستر نو محد بيسو علي لكريس ديب وسو علي ما عمل كسو علي يمكن وحنو تعلم يا عبد الله كاس وحفهم وحوطة قالوا مين ومر لبعض صنوع هنا ما ضل عليه رضا إيرهير جروي إما أنت لو تشتر كشريط قبل تمعين الشرق بتاعنا حكومة ده النبضين ولا قطع غيره إمارات كاي نقول عدو وقانا عن باريان هم بلي عليه تدخل نصها سكره أين بود عبورسين هم كارجيزة شو جا إيه كبرعت شو جا إيه كقسمات شو جا إيه كجروي شو جا بقى إيه كعدادة شو جا بقى إنك استو حاف إنك لها بريهن إن ينطق كهربينا ما قرحة ونن أضيع نقضي ما شاء الله ساسون بيوع برسين ونن عدو صدر وعدو شقيني أو أن سمع ذي كرام رلاهن يا دورني تصارن ما أنت عدو صور نقضه ما حياه إنه تذكر ماذا حوسي دايو أيه أو كدي منا ماذا حوينا سوماري ما شاء الله أو برتاح كتنت سد عدين نكال له هذا ما تير محمد لكن سوماري نقول ما يسوم قارب هذا نقول له أنا وحلو حلو رني ونن وارن وكان يكن وقبيل باف كلا جالس وقلني قدوم باف كلا جالس وقلني أقفكي تلقوا تبور على الصومالي حبيين أنا نقول دينا عنا كتفك كمد كما سيتي قالوا مانجاب كان مدقيستو قف كان قبيلة تكون تين مدقيستو سياسة دانستان مدقيستو كعنصر كان هو لاي مدقيستو الله رحمك أبا ياركيو مدقيستو وسياسة دانستان حتى مدقيستو تصالح ما ندويتو إن إني ما كان وضع عنصرين هنا قف كأنت راسك كجوني قرن ما دري مدقيستو وايو بل تصالح كان السنة أنت أنا ندبتها كلب آدم نيك اللغة ما قعابو الله مستعان وارد اللي يروي إني ما كان مسكعيني بروفيسور عبد سمتر يا غير مريكان يا بروفيسور كشجعني ما هل نحنا سوي حكوا إيديني أو مدحون محي عبد الله فرماش دور شدي سوك هلي وحولي مدحونه أنت ساكنة محورة طلوع على شخص وحوسي صدق كن أو طلر بكيب سنين أوكي وحل ما هذا بقى يسوق محوها ورتدكوا السويدية إنما كان يدوالني
xilligii doorashadii ay dhacaysay uu ku soo baxay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xasan sheekh maxamed iyo ragga kale iyo cabdiraxmaan cabdishakuurka iminka tolaayay ku jirana uu hadhayay muxuu ahaa wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida anshaxua muxuu maalinta uga hadli waayey walxusweydiiya haddii waxaniba dhacayeen uuna ahaa guddoomiyaha guddida anshaxa so at that time inuu ka hadlo soomaahi halkaa maxaa idinka cad inin interest iyo xil raadinayo ahaa hadduu ka hadlaya waa imisa waa one year and half agoobe markan uu waxaan dhacayeen haddiiba ay jirtayba waxba kama jirin waa beentii waayo hadday jirtayno markaa ka hadlaabay anagu imika maalinta dhiwato ma waxbaan ka qarin soo markaan ra-iisul wasaarahaan u tagnay soo ciddii dhibaatadan iyo eedan lahay dusha kama naa saaray iyo wixii meesha ka dhacayba umaan odhay safiirkaasuna waa khaldan yahay dadkaas soomaaliya intuu soo lugooyey shantii galabnimo ku yidhi xafladu dhici mayso waayo una markaa ka hadlasha soo isla habeenkii kama naa hadla professor cabdi samatar haddaad saxsan tahay oo aan meentaan ku dhegaysan lahayn maxaad maalintaa uga hadli weyday halkaa maxaa ka cad inuu nin xil raadinaya soomaalina noocaaso midhan baa la hahay iyo nin interest watay dabadna markuu xilkiisii waayey interestkiisii waayey buu hadda qeyliyey dee waanu kaa horeynaa saaxib you are so late inaad mar hore noo sheegtaa bahayd uma baahnin xilliguna uma baahnin dalku horumar buu ku jiraa madaxweynuhu ciidankii buu dhisayaa ra-iisul wasaaruna wuu shaqaynayaa jawaasiistana maalinba ma faa'iidaya jawaari baa naga faa'iidi waayey taabid baa faa'iidi waayey waxaan kaloo soomaaliya ka hadla haddaan cabsanaanahay weligii horta joojin maayo waxay doonaan bartaa ku soo hadlaan anaga day doonaan hashuban anu soomaali baan ahay soomaalini may deeqda dalkayga iyo dowladeedana waan jeclaa waxaan hore uga hadla oo adla socoteen soomaaliya ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee hadda ka hor maaha wasiirka nin hadda arrimaha dibadda waa kii ka horreeyey ee la odhan jiray isagana yuusuf garaal cumar maxaan uga hadlayay inankii uu ku bahdilayay meesha lahada norway ee soomaaliga waa reer jabuuti iyo ciise maana soomaali ahayn yaa ka saaray soomaalinimada anagu sharaf iyo karaam aan ahayn madaxweyne maxamed madaxweyne ismaaciil cumar garane ha noolaada shacabka reer jabuuti ee ciisena noolaada gobbat shacabkayga batin waa lalaan ummad soomaaliyeed baan isku mid markuu inanka baadiriya u lahaa warqadaha ayaa kuu soo sameeyey wax noocaas halkaasaan kaga hadlayay bartan dib u baara xukuumaddu ku dhex jiray maalintaa baan ka hadlaya lahaa yuusuf garaal cumar arrinkaa u ku khaldayay maxaa kale ku xigtay inuu wariyeyaal ugu yimi safar madaxweynuhu gelay ukuraa kaaqaayar kaa inankii talo maxaa la odhan jiray mahad baa la odhan jiray dabcan mahad abay baa la odhan jiray inanku saa u gelayay dabatay xilkiis goor aan habeen ahayn maalin ahayn laga qaaday anugu waxaan ku hadlaa daba isma faaninayo karaamana dee ummadda soomaaliyeed bay jecel oo ummaddaas soomaaliyeed bay nafkooda ku hadlaa ilaahay wuuna dhaafiyey mid kasta oo jawaasiisana ama hoos ha noqdo oo waxa u qorqora madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wallahi wuu dhaafay nabad iyo noolon hore u soconaysa soo kaasoona ma dhaafin maxaa dhacday haddaba soomaaliyeed maxaan ka wadi yuusuf garaal cumar maalin dhowato wuxuu qorayay oo weliba haybteedan isaaqa uu ka qorayayba dadkaygaa soomaaliyeed aan ka dhashay oo walaaday aan jecelahay ay wuxuu maqaal buu soo qorayay war waan idinka horeeya dadkan waan ka horeeya walaalayaal nin baa allah u naxariistee cabdiqaadir xirsi yamin horta nin isfaanshay waa ra-iis nuugtay laakiin haddana waxaan aada usii jecelay ninkii wadaniga ahaa ee abwaanka ahaa allah raxmaanka ah janooyinkiis kuwa ugu sarreeyaha geeyey ee la odhan jiray cabdiqaadir xirsi yamin ayaa maasow lahaa waxa ku jirtay nin ammaantii meersha ra-iis maasho weeyaan mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa taasaa macquul wey horta ma faanayo dee faanku waa wax waa ceeb ninka ragu inuu faano bartan ka hadlo laakiin se haddana waanaad ism dabcan taadan baa macquul wey yuusuf garaadkan maalintaa ka hadlaya lahaa kaasuni waa maaha wasiir kuma haboona disibliinkii wasiirnimadana dabcan ma gara maxaa dhacday iminka maamulato utunihii utunahan dadkan lagu dee lagu waalo ee walaladay ama dadkaygan aan ka soo jeedo ayuu wax ka qoraya wuxuu lahaa bal me wasiir soomaaliyeed buu noqday wasiirka arrimaha dibadduu noqday haddana wuxuu leeyahy isaaqa waxaan loo geystay waxaan war soomaaliya dowlad bihi adigaa ka mid ahaa ka hadal kuwa kale inuu ka hadla ma doonaya muxuu doonayaa inuu isku dhufto qabiiluu isku dhufanaya uu isku garaacaya kaas waa kale waa arrimahaanu ka hadalnay ka mid yihi haddaanu nahay bahda midnamo qaran iyo nabad iyo nolol anigoo afkooda ku hadlaya allah raxmaanka de soomaaliha saraaciyo oo haysu soo jeediyo walaalayaal maanta wasiir ninka la yidhaahdo abwaan baarleex dabcan dadka soomaalida qaar baa iska dhegweynaya kuwiina iska dhegweyntaa iskay dhegeysta ee aanama abwaanta sugaantana fahmi karin sarbeebtana fahmi karin qabyaaladuna aada iyo aada ugweyntay waxmana idinma baloogayo mana dhegeystaba xataa welcome macmiishadoo dhan isoo dhawaada
ninkaas wuxuu ahaa haliyeyadii 77 abwaanka. Maanta muqdisho ka calaacalay waynu arkayna waynu daawanayna. Maan aniguna dabcan dawa waxyaabahan ka hadlaba waxaanu ka cabanayn nin wasir ku-xigeen imika magaciisa ma hayeen waa ceeb. Wuu lahaa war baasaboorradaydii uu niiga soo qaada waxaan ogahay dabad. Waxaan idhin reer weyn iyo umulisa toona sidii waxay ogtay waxba ma sheegto, laakiin waanu sheegi doonaa haddaan nahay midnimo qaran iyo nabad iyo nolol. Jawaasiis fara badan oo madaxweynaha xafiiskiisana ku weegaran ra-iisul wasaarena ku weegaran oo isku diraya oo cadowga u shaqeeya. Cadowguna maaha imaaraad iyo qura, imaaraadku waa nagu cadow, Itoobiyana waa nagu cadow. Runtaa fiican weliba iminka Itoobiya way nagara gaabsatay, laakiinse waxaa jira qaar shaarka siti soomaalinimada oo calanka usoo qaadanaya iyo qaar xukuumaddanba ku dhex jira oo hoosaasinaya. Waa dee madaxweynuhu farna foorma dhaqdo, waa laba shaqsi madaxweynaha ra-iisul wasaaro dabcan, laakiin qaar wadaniin iska dhigay oo ku dhex jira oo kuwa iyaga allaha soo hadeeyey iimaanka ilaahay ka qaaday ee qabyaaladda iyo qurunka iyo laaluushka iyo lacagdoonka uu kuwan yahay ee uu kow ka heshay dawnsi ninka la baxay ee bartaa u fadhiya qurunka iyo qabyaaladda ee social media aanu kala dagaalno. Qaar u shaqeeya bay jira, ilaahay baa naga qaban doona insha allahu tacaala, laakiin fiiro gaar u yeesha oo xukuumadda iyadunkuna dee fiiro gaar u yeesha. Ninka maanta wadarkaysaan axmed madoobe wuxuu samaynaya markaan ku leeyahay war anigu ma kala jecli new dowladiin iyo gooni goosal iyo hadgumaysi iyo nimankan kale la baxay maamulada ee amxaarada iyo balaadiga baasiya dhuxusha dhoofiya ma kala jecli. Maanta maxaa dhacday? Axmed madoobe inan buu ku xidhay meesha ada Kismaayo, waan la socdaa soo Hargeysa kamaynaan la yaabanayn iyo nimanka la yidhaahdo hadgumaysi Hargeysa. Ninkan Muuse oo Ramadaan baa soo galay sabaal ummadda Soomaaliyeed inuu saafinay, ninkan Muuse la yidhaahda halkan dee askariga Soomaali dhowto Alla Raxmaankaaba kasoo furfuray guuliyo gobnimo aadna waan ugu faraxsanay soo abwaana Naciima qorna muu xidhay. Maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay waxay Soomaalinimo, waxaa lagu xidhay waxay caalamka Soomaaliyeed, waxaa lagu xidhay inay tiri Soomaaliyeed baan, waxaa lagu xidhay dowladeeda Soomaaliyeed inay dabcan ayba dee u ducaysay ama ay hambalyaysay. Bal ilaahay baan ku dhashay Axmed Madoobe maanta muxuu iyaga dhaama inan la yidhaahdo magaceeda Saare Xasan oo xukuumadda federaalka taageertay ayuu ku xidhay Kismaayo wasla saacadan maamulkiisu leen waxa laysay kasoo fuliyaa miyaanay dameeray labadii sitaan ahayn miyaanay dadow aniga ninka Kismaayo joogo ee Cabdiweli ee taageersan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe dee imaacay doonta nimanka gooni goosadka aniga labadiina way isuka yimid baa jir kan gooni goosadku waa uu bareersan yahaybe oo Soomaalinimadu waa uu diiday wax kuleyaan uu Soomaali mimiyo ciyaalkana wax ugu sheekeeya amxaarada walaaladiina wax noocaas kan bal Soomaaliga sheeganaya ee ku xidhayo gabadh Soomaaliyeed dowladdaadi baa taageerta daama isaga taageer leh miyaana isagaba dowladdu ahayn. Maxaad marka aniga ii sheegaysaa sax iska noolo oo dad dunidan iska noolo Soomaaliya idinka cadowlisay kan dhegan oo noocaasa midna baa Soomaaliya nagu dhex jirtay guuliyo gobnimo weyaan walaalayaal. Muu ka hadlo fatahaadii ka dhacay webiga Jubba ee Baardheere ee gobolka Gedo, muu ka hadlo muxuu ugu maseeraya ama dumarkaaba dabcan dumarka waxa ma odhanaya dumarku waa gubaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka waynu ogeyno labadaa webi ee Jubbada webiga Jubba iyo Shabeelle uu fatahay. Shabeelle markuu fatahay maamulka lahaada Hir Shabeelle ee madaxweynaha ka yahay ama uu gudoomiyaha ka yahay ninka lahaado Hebel Waare dee wuxuu qaylidhaan u dirsaday isagoo weliba dadkiisii la qaybsanaya dhibaatadii xukuumadda sare ee federaalka. Axmed Madoobe marka xagaas kuma qareen aduu markaad imika markaad soo noqoteena intaad nasuukaa soo sawirtay qalbidhe waxaad adigu dhibtay iyo imaaraad iyo cadowgii Soomaaliyeed intaad soo raacday aad maanta leedahay maya ee lay daamarma maxaa dadkaaga dhibaato ula qaybsameyn waad baar dheer oo tigweyd oo markii fatahadahan webigan Jubba fatahay sidii waaro kale waaro waa niga arkayna dadkiisa shacabka u dhex galay markii dambena xukuumad u gurmatay mayaa loo gurmano hadhintaan baa doonaysa ma intaasada dar doonaysa tee intaasuna ma dhacayso. Soomaalina noocaaga soo kale ayaa burburiyey oo Soomaali dib u dhigay. Markaa walaalayaal ummadda Soomaaliyeeday guuliyo gobnimo dalkuna horum u soconaya Rabadaan baana soo galaysaa Rabadaantiinana insha allahu tacaala si wanaagsan u sooma dalka iyo dadkana aynu u wada shaqeyno. Xukuumadduna way dadaalaysaa, dadaal fara badan bay wadaa nabad iyo nolol. Anaguna haddaanu nahay baahda midnimo qaran iyo nabad iyo nolol waxaan barbar taaganay markastaba xukuumaddeeda nabad iyo nolol, waayo waxay naafacda Soomaalinima inaafacda dalkeenu horumara inaafaca dadka xanuunsan inay Alla Raxmaankaa soo hadiyey ee maangaabka ee iyagu meesha dhow, waayo weligeed buu iska jirtay indhow garad iyo indhar garad, qaar bay jiray indhow garada dabadna waxay ku meeraalaystaan wax yar oo aan sakaaro
وحير أو ما ينربك بق وحنا دعي وحنا ورتل خيجنا ونشعل هاي دول دي ذن ونشعل هاي ماذا حدنا الله رحمك هدا أيو قول أيو جبني مو وطن خنا هروس عدا تلاك النملهن دون ذن أنا كطين ويروح من أي سنة كطين وحدا كسا من شرع دون ذا كلا احترامية لكن شرع جدل كسا احترامي ماذا حد سنة شو دوين قحون تني ماذا نور عليه إيمان تني وده قحون تمن وحنا كجبر حكرنا ودودي إنه كشرته ما ها قلق قلق يا هاي بهاي عدونا وحيابو ينقف في هذه السنة إني نقرا هربوا نما ما كان يمكن قبيل كسور تستي ما مل كسور تستي ده عدو جي سومالي إيه مر كورا بين تن دوني يوم بدأ دكان وصي صلاح ذي بقى حيابا هاد بعثوا نقرا عيسى تقال سكوي نوصل نقرا يعني أبارو نوصل نقرا يعني إيه أنا خير كان يطلع كين لدرس كهاد دي بقدر عني وحويا وقبيالات أي ولبة قبيالات دي بدك كري حيان نمان فيلرة أو فشل ماي oo gaashaanka ka dhigtay qabyaalada oo dalkii jooga oo bulshada Soomaaliyeed waxba u qaban shacabkana waxba u qaban oo maamulo hortaan dawadeenuna waxa weeyaan waa dawladnimo badbaadada dalkeenu ku jirtaa dawladnimo dawladnimadeenu taageerno insha Allah ta'ala hammigeenu ha durugsanaado oo fishinkeenu yar tiirno ha noqoto mabaadi umada Soomaaliyeed taasan kaga tagayna markasta aanu ku baaqayna waxmaray hawruurina insha Allah ta'ala cadawguna wala guulaysanay waxaan hubaa xukuumadan oo hoggaaminaya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo in dhibaatooyin fara badan ay ku gadaamiyeen oo ay kaga gadaamiyeen qoris maris midan iyo tabadilif iyo weylalas weylo wada socdaan waxaan oran iyo nimanka fashilmay ninkan meelahan wareegaya iyo kuwa maamulada hor joogana ha dhageysanina intay sukin soo ururiyaan dadkan maanta ururinaya cabdiraxmaan iskuna waxaan leeyahay war dadkii nuu gurmada oo dadka shabeelada meelaha ay dadku qaadeen u gurmada ninkan waa failure waa ninkii badda Soomaaliyeed gaday ku inaan idinkuna 18 miyey waxan ku wareegayo idinkuna waxanay war dadkiina Soomaaliyeed dadkiina shacabka wax tara 18 miyey iyo 186 iyo waxana waa 0 qoliyahan kale Cabdulli Gaas iyaguna madaxa ku sito Cabdulli Gaas iyo professor dhan waa failure waa isku wada mid walaa ila Cali Khaliif walaa waxba war dowladnimadiina iyo dalkiina taageera wadannimadiina ka oo yaan madax xil isku keenin ninkan dantiisu wata imaraad iyo cadab oo shaqeynayaan imaraad bal su'aal isweydiiyo nimankeena kale ahmed madobe stoona ahmed madobe waa failer kale waa cadawga Soomaaliyeed dawladnimadiinu taageero ku mintida una duceeya bal su'aal isweydiiyo talalkan imkan dariskan haye Ethiopia iyo Kenya xaaladii imaraadka iyo khaliijka dhacaysa dhaxaad ka noqday maxay u fargelin waayay maxay imaraadku inaga noo khasbeen ما هو واحد جودي هي إيماد جو سنة هدان بركي كوتشرين إمارات وحبينا مو يالي كرلهن هدان أنا هربو دينين نمان كان ما ملده هربو ده إيدات كنا عناها قبطي إيدا نستياشا ما هي كينيا ودون وين ما هي توبيا ودون وين إمارات إمارات ما خاصة با إنا نيجر هام يسعودي مين أنا دول السفر أنت ياهن إن أنا دحات من عقارمة دحات كعمة مدحونو حقاتي جوان صح وكرت يبغات oo sugan oo wanaagsan dunidana kama maarmin inagu cid kastaba welcome berlin xiriir baan la sameynayna laakiin maaha meena lagu miisanaya qarniga 20-aad in lagu miisto imaaraadda waxaan taray waxbayna ma tarayo takadiisu imaaraad u dagaalamay war macay ku haystaan imaaraadku xitaa xeerarkii caalamiga international loogu bixinay imika jasiiradan hado jasiiradan yaman tabaan iyo soomaal waa ka soo imaaraadku xoog buu ku galay ba xoog buu kula wareeyay halka xitaa wax ku qaad walaahi boosaasan inuu rafcu doonayo kis ma yana rafcu berberna rafcu oo dakadisa yalaashdo Senegal ba isku soo wariday oo ay kaba xireen ba tusaale ahaan Senegal waagii joogeen waxaa lagu qiyaasaa sanadkii bishii mee 800 oo container ruuxna caas ay kusoo degtay markii yugu yimaadaana yugu yimaadeena 200 bay ku soo urto way iska yariyeen waxa war madda kale kala noo xireysan ba Yemenna iyaga rafayacdan jabuutina uu ku mahadsan yahay Ismaaciil Cabdi Kale waa ka iskeeri maxaa uu idin jirsinayaa Cabdulla Kaas iyo Muuse Biixi iyo fashilan tabe ninka ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya waxa lahayd walaal Soomaali lagama macaasho Soomaali hadaanu nahay waanu imika waanu yara ka danahay oo tii xogaa bilaa dowlad laakiin lagama macaasho doontaan horniyo dantiina iyo dowladnimadeena ilaashta annagana arrimahayaga faraha kala baxa Soomaali baan leedahay isku Soomaali baan u nahay siyaasiyintaasuna way wada fashilmeen nin qoro maanta madaxweyne Soomaaliya ka noqon kara ama Cabdulla Kaas ha noqdo ama Axmed Midoobe ha noqdo ama Muuse Biixi ha noqdo ama dhammaantood isku wada dar walaal baan u jiraa waayo ma laha
sumcadii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya ay wax kaga doon lahayd iyaga qabyaaladii oo qorniska soo koobay. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay guul iyo gobonimo barnaamijyadeena barta sankoodana pagekana like saara oo flower dhaha aniguna haddaan cabsanaan jirtan maanahay page kasto Soomaaliya waan ka soo galayaa cadowga Soomaaliyeedna waxaan seenaana waa cadowga Soomaaliyeed waxaan isku haynaa waxa weeyaan dee waxaan isku haynaa garan maayo anuunka wax allaala waxaan isku haynaa nimanka dadka haatay meelaha ka soo hal waa maangaabo oo fikirkooda dhow wuxuu ku baysgareysan qabyaalad iyo qurun iyo kana adeerkay kana awoogey aniguna Soomaaliya dhan ba adeerkay awoogeyba Soomaaliya dhan talkeeguna waa Soomaaliya kuliyo gobnimo aad aad baan salaamayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.